waalisiin joojiya iyo buuq iyo waxyaabaha aawadiin dadkan meegu usoo dhiibaysiin hadal hadal ama toos usoo wada baxa dhaha ama toos uu wada juro dhahano faakiin maxaa idinku dhacay micna hambadana ma cunaani cuntaa marka kaca kuma laabto ma fahantaadi cuntaa marka kaca kuma laabto waxay ugu qasbin marka cabaaska hore shaydaanka ah inaad dib ugu laabto hadda wada doosanaa saaranahay wadadaan toosan yaalaga qaadina maxaa tahay anaa ku baday wa ogtaha mo intaba ahaw loo marka waxaa igu sheegay maato بسم الله السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب تا شرفت له كسر دوا دم اللي نكجي عليه ولا الله قلبك سير شر قريا سلي النبي صلى الله عليه وسلم أهل مين وصل هذا دين تاي سويت كذا عباس همبو ولا هو همبا عن عني كمان قرية فايسو حكوت المام يا همبو عجائب soomaalidu yaab bay leedahay yaab social media waa meel loo soo helay baan u malaynayaa soomaalida maxamed daawud midkan hadda qosolka soo saaray iyo dadka leefka kula jira oo ku faraxsan iyo waxyaabahan uu samaynayo iyo isagoo xoogaa caqligii ma garanaysa aad dareemaysid wareer badan inuu galay ilaahow adaa soomaali laga dhigay waa ku faraxsannahay marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa cabaas maxamed daa'uud xaaladiisa dharkii wuu dhigtay waa isqaawiyey waa u imaanaynaa waxaa tahay anaa ku baday wa ogtaamo intaba ahaw loo marka waxaa igu sheegay maatoon cabaaska hore shaydaanka ah inaad dib ugu laabto hadda wada doosanaa saaranahay wadadaan toosan yaalaga qaadina caadi iska dhiga waa mas-uulaashay diyaar waaye waan idiin salaama laafka intaasoo soo galay maca salaama faakin de hambadu ma cuni yaa lagu soo dhisay marka ugu dambeysa adigalaa cajaayib hambada ma cune e yaan lay ugu soo dhisay macnaha gabadhaani iyadaa hadashay laakiin daawo gabadhaan waxay leedahay war cabaas waa lagaa waalaya war xaaskaagii hore hambadii aan ka kacay hadhihin hambada aan ka tegay kuma noqdo hadhihin hambay ahayd hadhihin laboaye wuxuu yii faaiiso hambay ahayd wala hambadayda hambada mar kuma laabto yuri waa ka tegay iyo hayga harto badan aan cunay kama ku laabto oo taagaya ninkaan acuud acuud gabadhaani iyaduna waa ka yaaban tahay laakiin faaiiso weliga ayaalaha qofka ku jira horta gablaha soomaaliyeed waxay u badan yihiin boqolkiiba boqol kuwa masuuba ahi waa ku jiraan laakiin siday u badan yihiin boqolkiiba sagaashan iyo shan gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho akhlaaq leh oo edeb leh oo wanaagsan oo masaakiin ah waa masaakiin marka aan ku leeyahay waa masaakiin bimacnaa waa gabdhaan dhib badnayn shido badnayn alaala qaad aan ahayn ee in badan xishooda weeye gabadhaan
waxay ka hadlaysaa isaga inuu yahay isagu waa uu iimaanka hadalkiisa laakiin iyadu waxa ay ka hadlaysaa waa hadallo iska caadi ah ay leedahay qof waligaa lama liido qof waligaa hoostaada hoos looma fiiriyo qof bini aadana oo kulamida hoos lagama eego waligaa qofka geeskaaga laga eegaa inuu yahay qof kulamida oo bini aadana oo sida caqli iyo garasho u leedahay garasho u leh baa laga eegaa dhinacaaga laga eegaa leedahay marka qofka lagama eego hoos looma eege geeskaaga laga eegaa waxa laga soo qaadaa qof bini aadana oo kulamida oo maalinkan maanta adiga sida aad u fikirayso u fikiraya haddii uu maanta ka hooseeyo oo sida aad waxu taqaanid sunu aqoon birriin ku dhaafi karo ayaa laga fikiraa wax ka su'aal qofku inuu kaasi hooseyn karo macquul inuu kaasi kormari karo kaasi rayn karo macquul inuu sidaa kuula sinaan karo macquul macnaha qofka waa inaad garabkaaga ka fiirisaa ee qofka aadan hoos u eegin iyadu waxay ka hadlaysaa inta dadkan itixaanka ah ee masiibada ah ee isku dirka iyo belada ka shaqeeya fiiri gabadhaan way tagtay faa'iso nairobi bay aaday nairobi markay ku maqantahay maxaa la weydiinayaa isaga hadalladiisa waxa ka maqlayseen inuu lahaa wiilkaa gartiisa waa lagu jiraa oo inaan soo qaataan rabaa ma fahmaysaa laakiin iyadu maxay leedahay waa kii usoo qortay xagga xagga uga qortay allah ku caafiyo gabadhan faaiso waa iska muuqataa waa gabadh miskiinada laakiin hal baan usoo qaatay ulajeedkan muuqaalkan usoo qaatay wax kale maaha qof baa wuxuu usoo qaray ilmahaagii xaggee uga soo tagtay kominti ku dhiigle kominti ku dhiigle kale ama isla kominti ku dhiiglihiibaa isagiio lif ku jira helay wiilkaagii xaggee ku ogtahay wiilkaagii xaggee ku ogtahay baa la leeyahay xaliifkan waa soo booday muxuu leeyahay ma taqaanaa wuxuu leeyahay oo jawaab uga dhigayaa wiilkaas gartiisa waa lagu jiraa bimacnaa dacwad baaba ku socoto waa soo qaadanayaa saasuu ka wadaa ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa meeshu inaysan yurub iyo amerika iyo ahayn iyo africa tahay wiilka annaga korinayno oo xano iyo xafaayadii midna lagaama rabo dugsi gee iskool gee laguma laha daa wiilku xaafadan u joogaya labada xaafad haduu taa ku noolaaday dadku ku noolaado sumida ka leexo soomaaliya haddana intaasaanba isnirahnaa waaba dhammaatayba ma garanaysaa wiilkan yarka ah maalinka dambe waxaa la arkaa kiyo labaatan jiraho reerkoodii usoo xiisay oo le waxaan aadayaa reer aabahay garanaysa oo reerkii koriyay inta ka tegay reer aabihii soo fiirinaya ama xuduudan la noolaanaya marka soomaali uun waa iska noocaas laakiin hadday meel kale ahaan lahayd hadalkaasu imaan lahaa sibaan uga boodi lahayn waxaan dhihi lahaa inna lillahi mahad muran bay geliyeen waa laga dhex qaadanayaa sida maxamed buskud iyo gabadhii kale oo muniiro oo kale xaaladoodu ay u adag tahay bay u adkaan lahayd laakiin tan waa sahalo soomaaliya joogaan waxaan u tegaynaa qosol baa loo qoray ma garanaysaa maxamed daa-uud waa kan dharkuu dhigtay buumuu xidhay surweelkii waa jeexaya gees buu ka qabanayaa surweelkii ilaa gees ilaa gees waa surweelkii uu sitay weeye uu jeexaya dad baa qosol soo saaray waa ku qoslayaan qaar baa fogey ugu jira marka yeel cusba isku mari botarkii me damba soo qaado magaras guriga mindi ma taalla isgeli maxamed daawud ilaahay caafimaada siiyo ilaahay weyne ahaa oo waaxidka ah oo abuuray caafimaad ha siiyo ilaahayna ka jebiyo cadowga ninkan cadowyo badan cadow gaalaa helay cadow kale oo suu sheegi jiray qaraabadiisa baa helay haatan wuxuu gacanta ugu jiraa cadow kale oo social media dhexdiisa jooga
oo hadaladu sheegi jiray inta ka xumaadeen qaar kood qaarna wax ma garad yihiin oo isagaba faraxsanba isqaawintiisa waxa uu sameynayo waxa waxyaabahaasiba waxay ku haystaan waaba ku haystaanba waa kugu haystaan maqal jirti waaba ku haystaanba xumaanta iyo waxa uu sameynayo iyo waka bay ku haystaan waka boodboodkiisa iyo waxa iyo nadaamiyada uu ku jiro waalidu ku dheehan bay ku jiraan qosol bay ka dhiganayaan iyo fani bay ka dhiganayaan ha qosol iyo fani bay ka dhiganayaan xun leeyahay waa fiirinayna mid kale kuwa ugu jira khadka ma arkaa waa laga helayaa qaar waaninaya way ku jiraan laakiin waxa badan qof xanuunsan oo walaalkooda qalbigu jaban yahay hadda ka horna qalbigu jabay isla haddana weli xaaladiisu aysan saxnayn oo ilaahay xaalkiisa og yahay baa loo soo qabsanayaa kuwa mudaradka u haya kuwaas mudaradka u haya waxay samaynayaan dhab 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 iyaga laftigooda iyaga laftigooda baa ka turtu waa soo saaraya qolada inta xayawaanka dadka inta wax magaradka bay soo saaraya baa laga yaabaa mid mid fiican inuu ku jiro ama laba iyo saddex laakiin dad badan baa la iska soo qabanaya wixii la doonu sheegaya wax ka qabanayo ka celinayana male soomaali ilaahay baa u maqan sida maxamed daa'uud oo kale qofkii xanuunsanna ilaahay weynaa waaxida hau gargaaro hau gargaaro qofka sida cabaas oo kale kibraayana haddee dhaqaal celiskii soo qaaday garaamkiisii weli ma joogayo cag dhigi maayo masaajidku maal dhaweyd galay waxaan lahayn ilaahay ha ku sugo kabax kabax waa kan hadda gabadhii uu juq soo yiri waxaan u malaynahayaa in mar dhow haddana dharkiisa isagoo ku sawiran in meesha la geyn doono intaasaan kusoo gabagabaynayaa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nabadgelyo nabaaddiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waagsan.